محمد حاشي عبدي مدح وين كحجين كدولة جبلات كجل مدوك أو كسو أم ببحين مجرد عابد وقيا وقوي جبل كجل جدود يوفتي هرك عيي قدوميها بارلما كجل مدوك على جعل عصر كان كوبنا وزير رأي حلبانا كترسن جل مدوك أيام أنت وحي سو جارين مجرد عدد إيه حرون تبارلما كجل مدوك سودا وين تمسورين تان وح كقيب جري حلبانا كترسن جل مدوك ما مر كدق مدع عدده يقيبها كردوان إيه برشدة حلبانا كترسن بارلبك الجل مدوك كان مدى أها وفت جهر كعيا قدوم ياها بارلبك الجل مدوك على جعل عصير أيا جهرين تير لها اللي ورباهين تا وحن أركي دستور لسمايو ليري معايا شاعر يا مرتودي إلما ذي ريال وحاس أقبالي مكرن تذكر رجل مدوك شلي مامو كان استي وعدد اسكو دينا وعدد اسكو دقانا وعدد اسكو أفا وعدد ورارا in dastuur lagu kala saarana yeeli ma karno waxaan yeeli karna ma qof kasta ee galmudo ka tirsan marka ay rabto inay ama sharci ka hadasho ama shaqo qabato ama ay wax u baxdo marka ay rabto waxaan soo jeedinayna dastuurkii galmudo wala dhistay 12kii qabiilo dhisatay dawladda federaalka ahayd oo aqoonsatay caalamkii aqoonsaday dhabaha sharciiga oo aynu leenahay aan ku soconaa gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug Cali Gacal Casir ayaa xildhibaanada galmudug waxa ugu baaqay in si degdeg ah ay u soo gaaraan magaalada Cadaad ee xarunta baarlamaanka ee galmudug si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo baarlamaankii waxaan ugu baaqayaa reer galmudug hadda waxa ay la socotaa 25 meelahaasna waxay joogtaa galmudug oo degmooyinkooda ayay joogan aniga oo uga faadiisanay meediyaha waxaan rabaa inay shaqadooda u soo xaadiraan xildhibaanada galmudug inay u soo xaadiraan shaqadoodii iyo xaruntoodii inay u soo xaadiraan si ay u gutaan waajibaadka ay lahaayeen maxamed haashi abdi madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan hadalkii shalay ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan galmudug kuwaas oo sheegay in codka kalsoonida ay ka laabteen gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug Cali Gacal Casir wuxuuna sidoo kale sheegay in weli uu taagan yahay khilaaf ka dhex aloosnaa hoggaanka sare ee galmudug waxa hadda maqleysaana dhacay waxa rabaa inaan idin sheego waxaas wax ka jireenaysan jirin waxa qof fiidi karaan ma jirin qofkan waxa xil ka qaadi kara qofka asaga doorta qofka waxa xil ka qaadi kara qofka asaga doorta qofka waxa xil looga qaadaa marka heshiis la yahay duu hadda sanad laga joogana oo galmudug khilaaf soo ka dhacay galay ee madaxdeedii waxaan shaki ku jirin khilaafku waagaas galmudug soo ka dhacay galay kala qaybsanaantii in aysan dhamaan ilaa maalinka maanta aan joogno socdaalka maanta cadaad ay ku soo gaareen madaxweyne ku xigeenka galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay xildhibaane fadhigoodu yahay magaalada Dhowsamareeb ay sheegeen in codka kalsoonida ay ka laabteen gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug Mubarak Maxamuud Sheekh Aden TV-ga Caalamiga Universal عدادو